risaaladu waa maxay? Misyoon uu sito, risaalad aa leedahay. Maa hiya risaalatii fi lxayaat? Laba, inay khudada ku dhigan tahay. Kayfa aciish? Sideenu noolaani? Ma sida xayawaanka mise bini aadanka? Ma sida qofka jaadka ah mise qofka aan jaad ahayn? Sideenu noolaani? Arrinta saddexaadi inaad hadaf leedahay. Intaabaa ku dhigan khudada weeyaan walaalayaal. Maxay ina siinaysaa marka aan yeelano arrintaa walaalayaal? Laba arrimood baan ka helaynaa. Culummadu waxay dhahdaan arrintaa waa inaan si fiican u fahanno. Waxay dhahdaan qofka bini aadankii adduunka wuxuu jecel yahay, aakhirana waxa uu jecel yahay inuu laba arrimood helo: sacaadatun wa najaaxun. Wax dhahdo inuu raaxo ku noolaado, wuxuu doonayaa haysto inuu ahaado qof saciida oo booneer ku nool oo raaxo ku neel, iyo qof naajixa oo hawsha uu qabanayo ku guulaysta fi dunyaa waalaakhira. Labadaa la yidhi waxaa heli kara qofka risaalad leh, limaada aciish qofka garta, iyo qof kale ru'yad kayfa aciish qofka ka jawaaba. Wuxuu ku guulaystaa labada. Dadkuna waa afar uun, mid shanaad ma leh. Nin adduunka ku nool sacaada wa najaax, raaxana ku nool, guulna ku nool, adduunkana ku guulaystay, aakhirana insha allahu guulaysanaya, laakiin qalbigiisana raaxo ka dareemaya. Ninkaasi waa mid midi waxa weeye sacaadu hayaa, raaxu hayaa, laakiin guul ma hayo, najaax ma hayo, adduunkana kuma guulaysan, geer kuu yaallaa, aakhirana allahu aclam. Markaa kaasi wuxuu haystaa sacaada, maxaa ka maqan? Najaax baa ka maqan. Mid saddexaadi najaax buu hayaa, waan macnayn doonaa, laakiin waxaa ka maqan sacaada ka maqan, raaxadii baa ka maqan, oo waxa weeye ru'yuu hayaa, risaalo ma leh. Mid afaraadna sacaadana ma hayo, najaaxna ma hayo. Dadkaasi waa ayo walaalayaal. Saxaabadii nebiga soo qaaday calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhum way guulaysteen wayna najaxeen, sacaadana way hayeen, najaaxna way hayeen. Gaalada reer yurub soo qaado, raaxo ma hayaan adduunka, raaxo kuma hayaan, aakhirana heli maayaan ficilan, siduu qur-aanku inoo sheegay, laakiin guul adduunyay hayaan, caalamkii bay gacanta ku hayaan, meesha ay u socdaan iyo waxay samaynayaan bay ka war hayaan. Waxa weeye waxaas oo dhan najaax bay keenay, laakiin sacaado ma hayaan. Mid kale sacaaduu hayaa, sida annaka muslimiinta maanta nool, qalbiga sacaado caawa, markaan seexanayno dhammaanteen bila kiniin baan seexanaynaa. Mid kiniin u baahan ma jiro. Laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah jalaq baan wada seexanaynaa, sacaadaa ku noolnahay, qalbigeenna raaxo, laakiin adduun ma hayno, najaaxii baa naga tagay, najaax ma hayno. Meesha waa soo taagtaagannahay, hadday caawa qamadida reer yurub naga gooyaan gaajaan islaynaynaa, najaax ma hayno, gargaarkaan sugnaa, waxaa naloo soo fidinayo. Waxaa intaa ka daray mid najaaxna hayn, sacaadana hayn. Najaaxna ma hayo, adduunkiina waxba kama hayo, qalbigiisana sacaado kuma hayo. Saa daraaddeed ilaahay wuxuu yidhi wadkur nabi allow nabi ilaahay wuxuu kee nabigeena sal allau salam bal xus cibaadana addoommaha iyagii xus, ibraahim xus, isxaaq xus, yacquubna xus. Waa saddex nebiyoo khatar ah oo reer bani israa'iil ah. Maxay hayeen? Ulil aydii wal absaar buu ilahay yidhi. Waxay lahaayeen risaalad iyo waxay lahaayeen karti, aragtina way lahaayeen, waxqabadna way lahaayeen. Markaasi ibnu taymiya raximahullah sidaas buusraggaasi inoogu qaybiyey walaalayaal. Marka ahdaaftaasi waa muhiim inuu qofku ahdaaf yeesho. Cumar ibnu cabdilcaziiz raximahullah wuxuu odhan jiray, cumar waa isaga waxaysa sheegaya, cumar tallaabo ma qaado uun ujeeddo ka lahayn, tallaabo ma qaado, meel uma baxo ilaa waxbaan ka rabaa. Xasan salmaan radiallahu canhu, saxaabigii weynaa ee faarisiga ahaa, wuxuu yidhi wallaahi innii la axtasibu, ilaahay niyaddayda waan ka sugayaa inuu iga abaalmariyo nawmatii hurdadayda, sida aan uga sugaya qowmatii soo jeedkayga. Yacnii xataa hurdadaydu hadaf bay leedahay buu yidhi salmaan, iskama seexda uun. Markaan seexanayo wuxuu u seexdaa inuu cibaadada u xoogaysto, uu soo nasto, uu wax qabto, iyuu u seexdaa. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan ahdaaf inuu qofku yeesho. qur-aankuna ahdaaf buu inoo sheegay fara badan. Muxuu ilaahay noo abuuray? Uu inoo sheegay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, waa hadaf naloo abuuray. ilaahay wuxuu inoo sheegay anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha, dhulka camira. ilaahay wuxuu inoo sheegay innii jaacilun fi lardi khaliifa, waa ahdaaftii naloo abuuray. waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, inaan diinta fidinno oon dacwadda ku sara kacno, waa naloo abuuray walaalay. Markaa micyaar haddaad ogaatid, tallaabada koowaad qofka bini aadanka ee naajixa ah ee adduunka ku najaxaya, aakhira najaxay, maxaa lagu gartaa? Waa qofka arrimaha leh khutadaa ay ku dhan tahay
كو رسالة لبا أركتي صدح أهداف له هدي وقفك وحا أولهين ناجح معها قفك هداد كتر هديد هدو وح سمينة محاو سمينة سأونك جوابين ناجح معها معيار كي لبا دوامنا محال لو قرتا ميزان كي لبا قف محال لو قرتا ناجحا وحا لغو قرتا نرشي سوين نظام سطح التنظيم للحياة والتخطيط لها نرشي سوي هبي سنتها وحرد بلنفكيش بوك سعودا وهبي سنيا قف كاسي قف نظام سوي نرشي سوردن يا نظام سن مركو نرشي سن نظامينا وحو قرانا يا وحا وسمينا يا مر وربابا ايه الرتاسي دات كينو وحرنا ونظام كقالنا سدا قالنا ونور ما يقالنا ما واسدا قرآن كو إلا براي إنو قفكو هبي سنادو إنو نغن قف فوضاء oo marka uu doonana dhaqshaqeeyaa markuu doonana jeebsada markuu doono tukada markuu doono tukan markuu doono haweenaydiisa si fiican u la hadla markuu doonana ku jijibiya ma aha sax qofku waa inuu tanziim noloshiisu waa inay habaysan tahay say u dhantahay ba halkeen kala soo baxayna ilaahay wuxuu inaga yiri subhanahu wa ta'ala cirka eega buu inaga yiri marta tabaarakalladhi suratul mulk muxuu inaga yiri alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير إلهي وحولي تضبى السمو أبو ري أوكركي نجر توس كوريا لا تضبى السمو كما أركيسين خلق إلهي اسجر جير ما أركينا ما يا أدعيد ضئي الضيحة كونك أورد النظام بكسمي سيحي ولبا والنظام دقيقة والنظام أن استابسنين من مالنتين لأبورا إلا قيامه رعيو إلهي محوئي نغليه وحكا لصوبوحو إلهي سبحانه وتعالى نرشي نصداء النظامية سدو إلهي كونك أور نظامي وحول إلهي جل وعلا وخلق كل شيء فقدره تقديرا إلهي الشيء والبو أبورا شيء والبنو قدري إساق أومد والبميش يسير لكي adeed meesheedi u dhigay culimadu imikay baaraan waxay dhaadaan haday in yar kor uga taalo dhulka qabow ba loo jiibsan kareen haday in yar meesha ay taalo hoos uga soo taalo dhulka dab iyo olol iyo kulayl waxa dunida loo dhanba gubanaya iyo halka dhigay allah ba dhigay subhanahu wa ta'ala wuxuuna ku dhigay cilmi daya xameesha uu yaala haduu in yar kor uga taga badahan waayeyna meel ay mareen ilaahi ba garan haday in yar badu ka soo dhaq dayuhu ka soo hooseeyo meesha uu yaalo bada hoodan baa dhulka qaqinaya halka la dhigay waxay la shaqeysaa baddu inay soo caarido iyo inay caarido iyo inay soo buuxsato dayaxay wada shaqeeyaan ilaahi baa sidaa doortay subhanahu wa ta'ala adiga iyo geedka waxa iniga dhaxeeya nidaam daqiiqa adigu waxaad soo tuureysa wax la yiraahdo oksidal karboon baa tuureysa waxa cabaya geedka geedka nolol bay u tahay geedkuna wuxuu iska soo tuuraya oksijiin isaga haddii dhimasho kun ah adiga nolol bay ku tahay oksijiinki waan iswadaarsanina iyaa dhigay ilaahay baa dhigay muxuu ku dhigay nidaam buu ku dhigay nidaamka uu ku dhigay iga eeg buu ilaahay kulay adna ku socon nidaam ha iska socdoon qur'aanka waxaa intaa kaaga dheer cibaadadii daawo salaadii eeg salaadu nidaam salaadu waxaa la dhigay shan waqti ilaahay muxuu yiri inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta waqtigaad rabtid ma tugan karaysid subax waqti buu leeyay jibriil baa soo dhaadhacay waqtigii buu tujiyey ugu fiicnaa iyo waqtigii ugu dambeeyey wuxuu ka yidhi rasuulka salaadu intaabay u dhaxaysaa calayhi salaatu wasalaam salaadu intaa dambe salaad maaha waa qallo qofka iskaga tagana nebigu wax badan buu ku sheegay ee isagoo camdan uga taga bal bacdu lculamaa waa kaafir bay dhahdaan waaba gaalba qofku hadduu salaadii daawadu isagoo la tukanaya halkaa iska fadhiyo saas bay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen idan maxay ku tusaysaa salaada waqtiga loo sameeyey inaan nidaam yeelano wayna baraysaa salaada markaan tukanayno waxaa lagu yidhi imaamka ka hormarin idaa rakaca alimaamu farkacuu hadduu imaamku rukuca rukuuca hadduu sujuudana sujuuda ka imaamka hormarana nebigu wuxuu yidhi muuna ka cabsoonin inuu ilaahay madaxiisa madax dameer u bedilo maxaa loogu bedili culimmadu waxay yidhaahdeen waaba mid xaqiiqiya amba waa mid majaazi oo sarbeeba dee waxay ka dhigantahay qofka imaamka ka hor ordaya waa dameer insaan maaha nidaamkii buu ka horjeedaa waa fawdawi waa qof fawdo ah waa qof aan ogolaanayn nidaamkii wey eeg cibaadadii baana baraysaa mar quraataa la afxiranaya ramadaankii mar quraataa la afuraya waa nidaam waxaa la barayo xashkii shawaal iyo dulqicda iyo dulxijaa la tagayaa muxaram baa tagay midna kaama yeelayo carafa sagaalka carafa un baa la istaagayaa sagaalka dulxija ayaan kale laysma taagi karayo
ninkan aad tobankagaan istaagi lagama yeelayo, hadda carafo unbuu taagan yahay laakiin lagama yeelayo. At-tandiim baa lagu barayaa. Marka islaamku wuxuu ina baray tandiim, bal wuxuu ina baray wax dhaada awlowiyaad ay maanta gaaladu caan ku waran, waxba waxbuu ka muhiimsan yahay, wax dhaada waxba waxbuu ka hormarsan yahay, uu ka doorbidsan yahay. Iyaa ina baray qur-aanka, ina baray diinta, ina bartay cibaadada. Waxaa ugu muhiimsan inaad ilaahay u shiriig yeelin, waalidkaagana ku xigsii way kala horreeyaan. Laakiin waalidkaaga iyo shirkiga ilaahay ma kala horreysiin karaysid, oo waalidkaa ilaahay ka horreeya ma oran karaysid, waa awlowiyaad. Sida wax u kala horreeyaan baa inala baray. Marka waxa weeye micyaarka labaadii maxaan odhanay, waa nolosha oo la habeeyo. Noloshaadoo habaysan waa in aad la garto qofkaasi uu habaysan yahay. Ninka habaysan iyo ummadda habaysan ayaa lagu gartaa inay yihiin ummad horumar leh oo najaxaysa fi dunya waalaakhira. Walidaalika waxaa la dhahdaa mujtamacaadka marka maanta la kala eegayo, maxaa lagu gartaa dib bay u yaallaan iyo horbay u yaallaan, noloshooda un baa la eegaa. Halkee laga eegaa? Sheekh Shacraawi wuxuu yidhi, ilaahay u naxariisto, raximahullah, wuxuu yidhi ummadda habeenkii seexata dharaartiina shaqaysa waa ummad horumar gaadhay. Ummadda dharaartii seexata ee habeenkii soo jeedana waa ummad dambaysa. Arrintaa qur-aanka inoo sheegay maaha? ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, habeenkii waxaan ka dhignay libaasan, dharaartiina maxaan ka dhignay macaashan. Laakiin ka warrama adduunka islaamkao dhan ilaa kowda labada habeennimo waa la soo jeedaa. Adduunka reer yurubna 19 guryaha la galaa, markaasi dadku waa dam, waa la wada seexday. Leanna dadkana way kalahayaan, kuwana ma kalahayaan, ambase kuwani xataa cibaado uma soo kacayaan, waa mushkila ma ogtahay. Marka waa sidaas weeyaan arrinta labaadii waa taa. Arrinta saddexaad, micyaarka saddexaad, miisaanka saddexaad ee lagu garto ummad amba qof inuu horumar fi dunya waalaakhira uu gaadhay waa maxay? alistiqlaalu alamthalu lizamaan, qofku inuu si fiican maaha inuu waqtiga ka faa'iidaysto, inuu sida ugu wanaagsan waqtigiisa uga faa'iidaysto. ilaa waqtigu u socdaay eeg, axadu lculamaa wuxuu yidhi waqtigu laba sifuu leeyahay. Waa cajiib, qur-aankuna suu ku tilmaamay, waan sheegi doonaa. Waqtigu laba sifuu leeyahay. Sifada koowaad waa maxay? yamdii sariican, waqtigu horu u socdaa. nin walow annaka inaga mid a uu calacalayaa maanta, war bishu maanta waa imisa? caawa 9 December. shawaal maxaa dhahdaa, dulqicdana imise socotaa? sideeda socotaa, bal eeg say u kala socdaan. marka bilahan ilowna ka mid tahay qasulfikirka, dagaalka maskaxda. December baan bisha ku qaadanaa iyo adduunka lagu wadaa. laakiin waa la ilowey muxaram iyo safar iyo rabiicilawal iyo rabiicusaani, ramadaankii may dhalatay, waa ilowna haddeed. bilaha kale ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. marka calaa ayati xaal waxa weeyaan ikhwaani fillah, walaalayaal, waqtigu saas u socdaa. shalay baan ramadaan joognay, durbaba waa shawaal baan dhammaynay bisha. yamdii sariican, horay buu u socdaa. waa sifada koowaad waqtigu leeyahay. tilmaamta labaadu waqtigu leeyahay, maa madaa minhu laa yacuudu abadan, wixii waqtiga socdaa weligii yaallihii ma soo laamatay, shalay ma soo laamayso. markaa labadaa sifuu leeyahay. caalim kale wuxuu ku tilmaamay waqtiga, wuxuu yidhi waqtigu wuxuu leeyahay 5 sifo, kaasi labuu inoogu tilmaamay. mid kale wuxuu yidhi 5 sifuu leeyahay. alwaqtu laa yatawaalad, waqtigu isma dhalo. qofka bini aadamkii qof isaga la miduu dhaamaha, laakiin arbaca may dhashaa, arbaca kale maalinta 8 December 8 kale oo 2015 ma dhalayso. alwaqtu laa yatawaalad, saacadda 11:11 kale ma dhalayso, way socotay. marka alwaqtu laa yatawaalad, ee qiimaha waqtigu leeyahay. walaa yatamaddad, haddana sifada labaad, waqtigu ma fidmo. haddaad tiraad waqtigu ii fidan, iyana sug ma kuu joogsanayo, ma joogsanayo. waqtigu isaga laa yatamaddad, ma fidmo. sifada saddexaad, alwaqtu laa yatawaqaf, isma taago, kuma sugayo. qofka caajiska haduu dhahdo war waqtigu ii joogso, ma joogso, laa yatawaqaf. ta afaraad, alwaqtu laa yarjicu lilwaraa, ma soo laamo. alaa layta ashabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala mashiibu, dhallinyaranimadii yaa ii soo celiyay. odayaashu leeyihin, odayaasha saaxiibada nala fadhadaan weydiino, waxay leeyihiin yaa waqtigii muhiimka ahay dhabarku taagnaa ee orodku badnaa ayaa soo celiya, waxaan war ka siin lahaa da'du waxay igu samaysay, mashiibku waxa uu igu sameeyey, war baan ka siin lahaa. laakiin raggiinaa madaxa madow meesha fadhiya ee anigu ugu weynahay, waa inaan faa'idaysano wayaan. arrinta kale waxa weeyaan waqtigu horay buu u socdaa. sidaa daraaddeed nin sheekhyadii salafkeennii horaa, raggii khatarta ahaa, iyuu midikaydhi warkaalayo, war baan kuu hayaa islaama iyo odayaal aan ka soo maqlaan kuu sheegaya, sidaana ku arono. markaa buu yidhi si aan kuu dhegaysto, aad ceedda jooji. warka aad haysid si aan dhagaha ugu dhigo, aad ceedda jooji. ma karaysaa? maya buu yidhi, waqti uma haya buu yidhi, sheeke berigeed anigu horaan u socdaa buu yidhi. sheekhii uu iska dhaqaaqay,
أدعيه يجوجين كر لما جوجين كر إلهي بجوجيا ولذلك وحول أوقف الشمس حتى أستجيب لكم سيأنكو أقبله بل أدعيه يجوجين وح أين هذا غريكو وقت الذهب بالجسمي الوقت إلا قال هذا وح أوقف بدأت هذا ومحي والذهب كان وقت الذهب أحد علماء الإسلام يقول وقت الذهب ماها وابه هو الحياة وأنا رشبة ما لنتها درت إلا ما لنتها دمتي إياه وقت الله إلى هذا سأدرد أثركم حولها أثرك إسلامي قام حولي ما من يوم ينشق فجره إلا وينادي مال واجو بري مجرته هديجرته إلا ودواقيس واجب دواقيه محوليه أنا خلق جديد ورانه وحانه خلق عصب إلهي أبوري وعلى عملك شهيد عملك أتقبلنا يسيدنا مركبان كأهي فتزود مني بخير صحيح قد لقوا خير قاضي وعمل في عن قبوقت كيف يديسه أنا هدان صعده ولقي يا الله ما صلى ما يبو وقت ورنيا نين لو رجل أحمد شوقي أو عربته أو يقانان